maadaama caleemo macaan oo yaryar ay xagga kale ku yaalaan, kooxdani waxaa khasab ku ah in ay gudbaan dhammaantood. laakiin labkani waa uu ka labalabeynayaa. taa badalkeeda waxaa waajib ku noqotay dhadiga in ay hoggaanka qabato. haddaba codka biyaha iskaraacaya waxaa laga maqlayaa ilaa 200 oo mitir oo ah biyaha hoostooda. waxaa bilaabmay dareen aan la celin karin oo aan la loodinahayn. laakiin sida daanyeerada kale, noocan daanyeerka ahi waa dabaalyahan xariif ah. si ay halkan uga badbaadaan waa in ay lugahooda ku socdaan si dhaqso ah. sida idiin muuqata, ugu dambayn labkii walaacsanaa ayaa hadda dhaqaaqaya, waxaana halkan lagaga tegay hooyo iyo ilmaheedii. ilmahana waxaa la soo daristay nolol aad u adag. haddaba hooyadani waxaa u taallaa hawl aad u adag, waayo way ku khasban tahay inay wiilkeeda gudbiso maadaama oo kooxdii kale dhammaantood ay gudbeen. dhammaanteen hadda waynu aragnaa in reerkii oo dhammi ay wada gudbeen, xataa kii yaraa ee nuglaa. sida aynu hadda wada aragno daawadayaal, reerkii gudbay waxa ay bilaabayaan damaashaad ay ku muujinayaan guusha ay gaadheen iyo caleemaha cusub ee ay heleen. kan aynu hadda aragnaa waa hoggaamiyaha kooxdan ama qoyskan daanyeerada ah. kooxdani uu maamulaya waxa ay ku khasban yihiin in ay bartan ahaadaan ama ay halkan degganaadaan ilaa uu isagu amar dambe oo halkan lagaga tegaya uu bixiyo. dhammaantoodna way samayn doonaan sida uu isagu jecel yahay.